السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما انت وين؟ سلام يا تمسف يوسف محمد الكعسي سعيد حسين. لما انتين وانا سلام يا ميرك ستوكر تشوكتان با حلي كستو يدين تهي وحمد الله يا هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع سعيد قولي العول سولو هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلقاً سومالي لال ما انت اوقع عن قلي كعن شخصيات أمك عن قويس أمك عن خير وايان ترك سهويتي ريس مال ان وحمات نصيب ترى لكن كان لغو الصعودة ومدي ريس مال لان لغو لك عيو يلا اسكالي قيو وليبا إن مدحوين ديكريتوين صو صاري وليب الله الشاعين أيوه وورد لقد آذي هذا الوليان إن ديكريتوين كيم كمدحوينها ودن بي مصبيحي عند راب حطي أنا لبكا ميدا سوقاتو dadka qaar waxay u arkaan inuu beel wax siiyey, qaarna way dareensan yihiin. Safiirka dalka Imaaraadka taga Imaaraadka waa nin sodogu ah musabbixi oo xaaskiisa adeer u ah. Maareeyaha haamaha dadku waxay u haysteen inuu beesha ayuub wax siiyey muusin waa xil in abtigii ruma uu siiyey weeyaan. Waxaad ceebta u taqaantid bay camalkiisa tahay. Nin dhal oo isagu iska dhigaya inuu ummad iyo dal u taliyo oo dikreetooyin soo saaro tiifiyada iyo wargeysyada iyo websaydyada ku faafinaya. Haddana waan is arkahay waxaanu faafinayaaba inay tahay ceebtiisii. Sodogay iyo inabtigay ayaan xil siiyey macaragsibaa reer Soomaaliyan lagu caragsanayo. معاد وحن اللي عاد يستيبه وحن أرك ترينين حيل هيا ومركو عيد فاهم لي جيس أو حسين أيوه وقرية لأرك تري وحيل مقدم على عصيني بلوغة إما كان لكن وحن نقطة وحن لغفانو وحن لغفانو أي نقطة nin dhan oo inta meel soo fadhiistay yidhi sodogay iyo inabtigay baan laba xil u magacaabay. Waa masiibooyinka Soomaaliland ku habsaday. Waxay ka mid tahay dhaqanka dulmiga iyo cadaalad darrada ee aan libiqsiga lahayn. Waxa caddaana dad aan libiqsanahayn oo aan qajilahayn oo aan xushoonahayn waxay rumeeyeen kelmaddii ay reer kulmiye isticmaali jireen xasan inaad arwaan kaa qaaday
كلمة دي ريكول مي استعمال جيرين وحا رون جيرين مركات كنت هذا وروح ما حد قلت عيبت هو صفر ولا اسكت ما بيرون جيرين يعني عيبت هو بورد بورد كان مركات فريس توتي ولا اسكت ما تذكرون هذه الشيء العادلين يساوتهم اوتومات خيا كل ميو حيو قانن عيبت هو صفر ولا اسكت ما وعطيست هل ما انت وحا اسبير صدي طول مجي اي عدالة درادي مدلر شعبي قال لغو سو دقيه ايه شي سيدا لو سو قلي او اسبير صدي ايو ما انت دو بيقو دي بوح سمي وحانا قاعدي وقتي وقبني حاسس نبعي ما قبل يسا الدوا ما قبل يسو أذيرو يأين أذيرو يهي مدنا وايل ما بتي إن مركا واحد وهي حل جي دوب يجيب حسام يشري أيا لك عري إن كست أو ظلم يجو إسا صوت راه أو تض استراحة ما تكون عاشتي وحلا أركاه ظلم يجاس كور أي كاردبة سقو أوقبته عدكو وارتا الظلمقة ويرتا ويرتا هاي رق بضان او مدحويني يارين وذكران اينو وقار قلدو الذهب كدقاي يقار وحن كوري سومكو الذهب كدقاي با وحا ابدن بيسي سلع يطرح مو انا كل انتان ومركو بحسمي ظلمي وسبير صدي سير او فول بوكو قبطة لكن قفكم مركو حاران تبرتو ما تريمو وحو اوها يستعينو كوارا يو ارنتاس دلك السومالي لان عشور تير يميسانية تير ايلاي نوشيو toban jeer waxa ka badan ta la luusado iyada oo toban jeer la luusaday ayaa haddana inta laynoo sheega la sii luusada oo dib u bay qoyskii ugu noqnoqota lacagta ku baxda ciidamada Soomaaliland sida diraysgooda kabahooda spare part-ka gaadiidkooda kontaraad dib waxaa loogu shubaa uu muuse biixiinanku adeerka u yahay ee walaalkii rumi dhalay lacagta shidaalka xukuumadda ku baxda dib waxay ugu hooyad ugu noqotaa qoyska muuse ka soo jeeda qantaraas kasta oo eegto ama wasaarad kasta dakhliga ka baxa marka miisaaniyadda la qeybsho wuxuu dib u galaa beesha muuse waa wax la yaaba yacni waxa laga dhigtay marinkii qasa waxay u dhaqmeen sidii yuhuudda falastiin ku soo duushoo kale ayay u dhaqmeen isqabasho ma jirto kala xishood ma jiro damiir iyo aqoon qaban kartaana ma jirto waa mid la yaab keeda leh cashuurta dalka ka soo baxda waynu garanaynaa halkay marto yacnii ummadani may ahayn ummad cid ka shakisan waxay ahayd ummad u haysatay uu kii qabsadaaba inuu reer Soomaaliland yahay ayay ahaayeen laakiin maxaa muuqata waxay ahayd show ummaduba ummad loo tashaday
ومن لو سو هشي أي حد عشور تطرق وحكو حاروتها بالبرئي قبيلي حاشر إيه حيار كي ظلمي الصومالي لان لغو الظلمي ايا لغو شرعيستي وحيار كا لبادة بيلو دي هاك بدأ وقار كا ايا تشيدي او شرعي كاسو امد شرعي الصومالي لان كسر هيا قرن نمدي الصومالي لان كسر هيا و ايا يغو فرر كدكتين oo ay ku dhaqmaan kuna xisaabtamaan waa dulmiyada dhacay waan ku salaamay mubaarak waan kaa qaaday naadir waxaad arkayseen waxyaabaha dhacdooyinka dhacday inagaasi maabuu musabbiixi u magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha wareegtu ku soo saaray maxamed kaahin baa wareegtadii ku tuuray kuuri maaniga adii soo magacowdaa nin reer hebel maana adii soo magacowdaa nin garxajisa ama nin hebel yunis inankii waa tii la geeyey wasaaradda meesha amniga agaasimaha amniga laga dhigay da waa wareegto dhan oo nin madaxweyne soo saarayo ayuu nin kala diidaya sharciga uu ku diidaya muxuu yahay waa sharcigii iyaga u gaarka ahaa ayaa ka weyn ka dowladnimo iyo ka qarannimoba روح آدي آل وروح معه روح لليا هل طبعا وحي ما انت تدلكين ان مدلير وحي شعبي غني اسو سمشيين او اركيين او اي حشونيين او بريبي دامي لهاي ظلمي دولتي هوري ايه لغا عباني محمد سياد بره ظلمي كحن والصعودة أي هدن الشعب يقول أي سمشي ووح آذي آذ لو روح ماضو ووح لليابو ومر سبحان الله يعني دادنا وحي كسو جرين هلقل oo xilligii dalka xorriyadda halkan bay ku soo jireen dadna waxay ku soo jireen noola talin iyo reer Soomaaliland ama isaaq ku xorow khiyaamana ku xukun ومن عاد يعاد maanta dhaqanka dalka ka jira maaha dhaqan loo dulqaadanayo maaha dhaqan dib loo samri karayo maaha dhaqan la eegan karayo saamiya khayrkan ku salaama waxaa arkayseen maalin afraadii dad badan baa la xukumay dadkaa la xukumay haddii aan ka soo qaato ninka la yidhaahda Aadan Sune maxkamaddu markay xukumaysay waxaa lagu soo oogay kicin dadweyne ay ku soo ogeen waxay halkaa ka cadeeyeen waxay dhaheen qodob qodobkii ahaa argagixis u adeegaa waa lagugu waayey bay ku dhaheen dhalinyaro aa tababaraysiina waa lagugu waayey waxaa lagugu eedeeyey bay dhaheen argagixiyeen kicin dadweyne ayaa lagugu eedeeyey sidii baa lagu xukumay isla maalintii la xukumay labadii maalinnimo markii b b c-da wareysiga ay siinayeen xeer ilaalinta waxay yidhaahdeen waa argagixis argagixisu ka mid ahaa waa wax la isku dilo waa wax aada loogu xumaado
ciddii tidhina maaha cid laga aamusayo, waa cid laga warhayo oo la daba socdo. Waa inuku sidaa uu idaacadihii caalamiga ahaa markuu warbixintaa ka sii daayay, dee waa inuu dilay. Gudubtaasna goor ay gaadhaba waa mid aanu la tegahayn qofkaas. Haddii si degdega wax looga qaban waayo arrintaas, bal ninkii iminka la xukumayey ee maxkamadda la keenay ayaa haddana iminka xeer ilaalintii saacada kadib wajaraadda intaa leeg ay samaynaysa. Waa mid aad u xun. Xukuumaddii siyaad darayn aan dhaqankaas u kala arag. Waa wax lala yaabo. Waxaad arkayseen qaran dhan oo ku dagaalamaya oo ku fikirayo, ilaa madaxweynahoodii inta gebi la yskugu tegay layidhiin shidaalkaa yar iyo jaadkaa bilgubad la mara ha laga soo diwo gebi la dib ha la soo mariyo. Bilgubad lamaanay Soomaaliland hayn, bal ummadda ilaa madaxweynaheedii iyo reerkoodii ay waxaa ku tasha ay ku wada hadleen. Maaha waxaanu dhaqanaynu cimrigeena aragnay. Maaha waxa weyaan dalkii cid gaara ayaa lagu naasnuujinayaa, cid gaara ayaa loogu adeegaya. Dusha uun baanu ka wada leenay Soomaalilan, iyaga way kala calaamadsiinay Soomaalilanka umaaha. Iyaga Soomaalilan umaaha. Magaalada Hargeysa laftigeeda markaad dib usoo eegto, intaas oo deg waa lix, waxa weeyaan 8 degmo. 2 degmo ayay beesha Muuse Biixi degtaa. Lixdaa degmo ee kale cashuurtii laga qaadaya 2 degmo lagu dhisayaa. Lixdaa degmo ee kale laamina maca looma samayn, wax loo qabta macal ma jiro. Dadka laftigoodu aad moodaa inay filayiin oo subax walba cashuur la sii ka lahaya. Waxaan maalin wata arkayay wada Axmed Dhagax ku taalo 1 kilomitira, halka kilomitirba sibir baa la mariyo oo shubay ka dhigan sibiraba. Yaa mariyo wixii dowladda way watay barka war, haddana cashuur baa dadka laga qaadaya. Waa wax lala yaab. Biyihii waxaa arkaysaan in ganacsato gaara loo xidhay biyihii. Baxsan maalin walba 50 guri buu dhisaa bil walba. 50 guri ee sabeeb isaga u gaara loo soo geliyaa oo 24 saac socda. 4 qol ee beebkaa loo soo geliyay wuxuu kareeyaa waa biyaha. Wuxuu ku kareeyaa $240. Maxaa qaaligaa ka dhigay? Waa biyaha dhayliga ah. 4 saac usocda halkii ka yimaadeen. Haddaba wan weyn baa bari lagu shubayaa dadka ummaddii oo bakhtiisa. Beeraha lagu waraabiya, waxaad arkaysaa beero inta beebabkii la geliyey 4 ilaa 8 saacba biyihii socdaan oo beero lagu waraabinayo. Hudheelle waaweyn oo beebabkii ummaddu cabbi lahayd keligood loo geliyey baad arkaysaa. Marka qofka biyo kaala dagaalamay, wax kale ood ka sugtaana ma jiro. Yani biyuhu markii hore waxaan garanayaa xilligii Riyaala iyo waxay biyuhu mari jireen de xaafada halka ugu dambeeya 3 habeen bay habeen cabbi jirtaa, ama 2 habeen bay habeen qasabado badanoo dadku ka dhaasaday lahaan jirta. Wixii waa la waay, way soo gudha,
maalinba tallaabaa dib loo sii qaaday. Iminka biyo dux xaggan ka soo maraba, halkaa yara biriishkaagu ayaa biyagu ayaa in biyagu ku arki kartaa wax ka mid ah oo marmaro soo dhaca. Inta kale wax biyo ah ma jiraan. Waxaa jira waxyaaba dulmi la sii dulmiyayo oo kala dhaca, oo dadkana sarcaad lagu ridayo looga dhigayo wax wanaagsan. Qaar baa waxay lahaayeen Muuse Kilaab hargeysa soo celiyey, muu soo celin, caawa aniga iga qora. Kilaabkaas ama nin reerkooda abuu siinaya ama isagaa qaadanaya. Haddii uu xaq ku socdo, Kilaabka iyo warshadda leerka ee hargeysa way isku yaalaan. Kilaabka dowladdii siinaya waxaa siinay habar jeclaa, muusana waan ka qaaday buu yidhi. Muxuu inaa Siciid uga qaadi waayo warshadda leerku way ku xigtahay. Cidda Kilaabka loo qaadaya ama waa inaa Siciid ama cid kale laga iibinaya, arrintaasi waa arki doontaa, hortiina ima doonta. Haamaha berbera ee ganacsatada laga qaaday, dadka qaar baa waxay u haystaan in hanti qaran Muuse soo celinayay, muu soo celinahayn. Lacagta adag ee kasoo baxda haamaha si ay madaxtooyada ugu soo dhacdo jeebkiisa ayuu baa u soo celinayay. Waxna waa ganacsi. Maareeyana wuxuu uga dhigtay inaan almaabtiyiin. Waa la kala ridanayaa. Xukuumaddiisa yiraahdo in badan haamuhu waxay hoos tegi jireen madaxtooyada oo lacagta adaga haamuhu madaxtooyada ku dhici jirtay. Sanadkii ugu dambeeyayna wuu siibiyey. Muusena waa dariiq uun dariiq u hayaa inuu jeebkiisa ku dhacdo rabaa lacagta adag, marka u dambeysana uu siibiyo. Waxa weeyaan waxaan waa wax dariiq jeexan unbuu Muuse maraya. Waa ka shaqayso intaad adigu joogto, adigii reerkiinuba ka shaqaysta, aniguna markayga waan ka shaqaysanaya. Bahasha halkaasu bay taagantahay. Dulmigii cadaalad darrada badan baa jirta. Qaar baa waxay la yaabaan, waxay dhaahdaan caaraa ciidanka haysta halkaa tigay. Maxay caara ka sheegayaan? Waa nin dulmi diiday iyo cadaalad darro. Maxay u arki waayeen kan dulmiga hadh iyo habeen wada? Ma waxay jecel yihiin inay iyagu dulmiga dugsadaan ee sacabka u tumaan bay dadku rabaan? Waynu garanaynaa cajaladu caara duubay maalintuu tegey. Reer Soomaaliland waa qof kastaaba wuu xusan karaa. Waxay ahayd uu kii taliyaha ka sarreeyay isku ku haystay. Maxaa dadka isdilaya u kala qaban weydeen, u kala dhexgeli weydeen, idinkaa ka dambeeyay buu yidhi arrintaas oo dhinac noqday. Aniguna dhinac baan noqon doonaa buu maalinta. Haddii shaarkii dowladda cid lagu dilayo si sharciya oo xalaala oo raganimo leh, ayaan anigu u qabaa inuu maalintaa ku dhaqaaqay. Dulmiga badan ee noocaas qofkii caqli leh wuu ka dhidhiyayaa, wuu ka dhaqaaqayaa. Dadka qaar baa waxaa u sawiran dad iminka aqal yar dhistay ama adduun yar helay oo qalbigooda ay ku jirto ciddii doontaa dalka ha boobtay mar haddaad aqal yar shaqalkan wiyu kaa dumi ayaa jira, oo noloshu iminka u cusub tahay oo magaalooyinkaba kasoo buuxiyo iminka soo galay. Yacni dadkii dhal magaalaha way yaryihiin, wax wadanka ka tegay iyo mirmid. Dadkan hareeyay ee sidan ugu dhegan ee laga dhaadhiciya lagu dhaha nabadgelyada ha la ilaaliyo ee runta u haysta waa dadka wadanka iminka soo galay, oo inta iminka wax yar isku dhawdhabeen. Yacni nolosh buu iminka u haysta oo dulmi kasta u dhacayaba aantan
cidna ka gala cidna aan dan ka lahayn weeyaan, oo shilinka yare ma imika heleen uun eegaya ama aqalka yare dhisteen, uu fikirkooduba yahay iyo aragtidooduba aan intaas inta aanan dhaafsanayn weeyaan. adduun kastood haysato iyo 100 guri haddaad haysato oo dulmi iyo cadaalad darro dalkii uu ka socdo, qofka damiir lihi wax kastuu haystaa uma dhadhamayaan. maanta waxaa ka hadlaysaan caara iyo ciidan uu ka haystay. anigu waan idiin sheegaya waxaa arki doontaan iyadoo reer Soomaaliland dulmitido dhammi halkaas kugu tago. mar haddii aan la isku joojin ahay inuu laleeyahay la isku joojin maayo, maanta dulmidiido dhammi halkaas ku soo jeedsanaya oo indhihiina ku arki doontaan. waa xaqiiq marka laga hadlayo, waa si dhaba marka loo hadlayo. maxaa maanta haddaa la eeganayaa bal waa yihi ee lagu samraa, maxaa lagu joogaa? ma waxaynu eegannaa maalin walba shan reerkayaga ah ama shan qoyskayga ah ha shaqaystaan waxa helaan oo dalkii dhammaan shan qoys ha loo xiro ayaa la eegan karaa? waa maya dalkii wuxuu noqday dal maalinba qoys ku shaqaysanayo ka shaqaysanayo. marka anigu waxaan leeyahay dulmina ma rabno, cadaalad darana ma rabno. waxaynu rabnaa waa cadaalad iyo sinaan ayaynu rabnaa. reer Soomaaliland ku wada noolaada ninka taa diida isaga cirka roobku wixii uu ka helaanu leeyahay. qof kasta oo maanta Soomaaliland xilka haya inta yar ee dulmiga ama cadaalad darada uu ku kacay waa wax taariikhdu xusi doonto, waana wax xisaabtankeedu u iman doono. waa xaqiiq, ama wasiir ha ahaado ama jalan ha ahaado, ummad ka dhiidhida iman doonta. oo inta kalarkaa la soo qabto la yidhaahdo arkay sidaa iyo sidaa iyo sidaa sameyn imaadahay ee qofka cadaaladda ka hadla saqda dhexe soo qaqabanayay war meedahayd kii ninka dulmidiidka ah yacni sirkhaamin ku sheegayay waxaan wax xisaab baa iman doonta. qof kastaana kelmaddu dhigto waa mid lagula xisaabtami doono. dad badan baa xilligii berigii sanabtu maqneyd waxaa arki jireen dad badan oo erayada dowlad maxamed siyaad bare u soo dhiibto oo gulwadayn jiray oo ku hadli jiray erayo qirqiraad ayaa arki jirtay, kuwana kuwii unbay lamid yihiin, kuwii ayuunbay lamid yihiina kama duwanaa. waxaa arki doontaan iyagoo waxa kuursadaa ummadda u dhex foorarsaday oo reer Soomaaliland dhex iman kari waayey waxaa xilka iminka wada haya ee maalin walba beenta loo soo dhiibayo la odhanaya maalin walba orodo been halkaa isla soo taag cad iyo waxa la layaa. ilaahay baa arsaaqda bixiya, ilaahay baana xilka bixiya iyagu, laakiin waxay u haystaa in cid gaara xilkana bixiso arsaaqdana bixiso ayay aamineen. subxaan dulmiga iyo cadaalad darada dalka ka jirtaana maaha mid loo adkaysanayo maanta. dhegeystayaashana waxaan leeyahay waa ka wada qayb qaadanaynaa, waan idin soo qabanayaa. waxaan soo qabanayaa Maxamed Ilkacas, waa nin mujaahida. السلام عليكم. عليكم السلام محمد، ولين شلون امورك مجاهدين انت عاد؟ تكم إذا وليب مجاهدين تعاره محمد شلون سلو امورك انتك؟ والله بوش كويس كاجي ما شاء الله. يقول كاجي بو تاني قارن تا أتوقع سلام يا والله هلو. ايوارون وانكم اغلى يا والله. dulmiga iyo cadaalad darada dadka qaar baa waxay u haystaan in wax ciyaaro aad halkaa u marteen ama wax fudud aa u marteen, bal sababta kaliftay inaad halkaa martaan oo buuraha
xilligaaydu ku kalliftay oo xaasaskii inay ka dhaqaaqdaan. Maxay tii maxamedow? walaal horta waad mahadsan tahay. horta meesha waxa weeye annagu dad iyo dal ummad Somaliland la yihaahdo oo qaran aynu ku shalay 1990-kii aynu soo ceshanay xorriyad baynu qaadanay. waxa shalay mujaahidiina, si fiican. adigana mujaahidiintii baad ahayd, anigu nin aqli waan gartay. anigu nin aqoon u leh baan ahay, nin mujaahid si inaad fiican. ahayd og baan ahay. adiga marxuumkii dhintay ilaah u naxariisto, saaxiibka ahaa Oto Cali Curri, dad wax aad idin yaqaano, aqoon dhe. idin leh. yaa ooto ooto bixi, Oto, ilaah u naxariisto. ha oto. marka rag mujaahidiina oo magaca ku leh oo sumad ku leh, maanta waxaanay jeegaanta samaysatee buug yaroo ay samaysteen oo dadaan mujaahidiina ay ku qorteen, adeer ma soconayo mujaahidiinta xalaasha, inna way dhimatay, inna waa kuwa soo taagan maalta cadaalad darro meel weliba kaga hadday weye. tan Waa labaad gartay. markaan usoo noqdo, annagu halkankaan u baxnay waxa weeye, walaal horta Ay, meeshii waa la diiday in wax la wada yeesho, in la waa wada gartay. hadlo, walaal iyo inaadeer iyo abti iyo habar, waxna Waa midna gartay. waa la diiday. waxay noqotay in nin walow Waa adigu gartay. aad awoodid samee ayay noqotay. annagu caare waad arkaysay saraakiishii ugu sarraysay jeegaanta ahaa ee LFA fadhiyey ayaa ku yidhi, Mariya Si fiican. aad فرح أركيسي مركب ماركو هذا صوتك وين؟ ها ها حركة عادة هاي ما قرتي ها واقفت. محمد خطك آد كاغا قوقايا. ها قار باي سو قراعي ديو نمان باي سو قراعي ما قراي وحي وشيدان حتى صفي عنكم قار باي مغلينا. سو قراعي قار باي سو قراعي ما قراي وحي دوني أيه هلو. محمد اد بو وجوجايا تليفون كو هذا الكاغي قيبنا والله مقليا قيبنا لا ما مقليا. إيمكا ماي اد بغشان بو جوجايا إيمكا ماي بغشان ها هاك مقليا هذا. محمد محمد قبلوح بري تليفون كذا. يا محمد قبلحو تليفونك أولا كده. وحن الله يا محمد قبلحو كسو قرا عيان لي تليفونك كده. ها يقدر تليفونك هو تلفق يا جدع. مرقا واحد ويا ولال شلي محمد سياد بري عدالة الدردي لغو شيغاي ما انت اروح واحد امساني ايما الله وياشي وسياد بري كور تاقنا اني تشيغان تتاي ايان امساني وايو ايما الله وياشي وشيغاي محمد سياد بري دي تدك صلاة وموقع لفوفن تدك ولهذا موقع القيادة كان لكعيرين. كورتها قال لي ها انا واحد امساني اني كوا تشيغان تايين كي هوري كتغي ايه كان اني يين
dadkii iimaanlaawayaashuu sheegaya. waa Waayo war waa waa muuqataaba. qof aan waa qof aan ogolayn jiritaankaagii, ogolayn inaad dalka wax la yeelato. waa gartay waan garsay. si fiican si fiican si fiican iyo maanta aan u baxnay waxa weeye in aanu anigoo Somaliland ku maqlaya. si la fiican wada leeyahay. yaa haya. ma maqlaysaa? ha waad ha waan maqlaysaa ku ba maqlayaa. si fiican. Somaliland, Somaliland la wada leeyahay ayaan u baxnay muuse iyo dadkan maanta. sax. waan maqlayay wasiirkii, wasiirka maaliyadda iranka la yidhi aqoon buu leeyahay. anigu aqoonta dee sidaa inay ka tahay iyo garar maaye waxa weeye aqoonta dee mala mala qabrigan iyo waxaanu sheegayna mala waa dee isaga ciladaale runtii waxa weeye qof weli horta hadduu caytamo taa meesha joogta anigu ma aaminsani waxa weeye inay raggiina maanta ka hadlay miiriyaha iyo raggaa saraakiisha ah baxay ciidamada aanu nahay inaan ka karaamo badannahay oo ilaahay agtiisana uga dhownay ayaan aaminsanay anigu walaal. ma fahantay? waayo si فعلا dulmiga ilaahay ma ogola, dulmiga waa waa xaaraan حرم ilaahayna ما ogola. waa qoys حرم. keliya ee diiday in biyo la yeesho, in layd la wada yeesho, in wado la wada yeesho si ee yidhi فعلا. annaga keliya, annaga keliya sheegaya arab iyo garxajis halkay inkaarta kaga dhacday waxa weeye shalay dawladdii maxamed siyaad barre waynu ku qaldannay. waayo dadka aynu u gurmanay ama aynu u dagaalamaynay waa kuwa abaallaawayaasha ee jeegaanta samaystay. horta aan kuu sheega ma gartay carab iyo garxajis waxaan leeyahay meel ka واضح. shaac bay ahayd. ilaahay baana qoray, ilaahay baana قoray. waxa la yidhi doqontu wuxuu yidhi nin doqona baa la yidhi ayaa lasoo helay. markaasuu yidhi maxaad iga soo heli berriba waa lumiye. waxa weeye kuwii واضح. shalay aynu u dagaalannay, aynu ka dhiidhiinay, aynu naf iyo maal dul dhignay ayaa waa kuwa maanta jeegaanta samaystay. ma fahantay? oo gunnimada iyo caydnimada iyo dalkiio ay xaalufiyaan inaynu ku eeganno innaga xagga ilaahay iyo xagga aadmi dembi bay naga tahay. dalkan garxajis iyo carab iyo inta kale ee Somaliland baa wax laga weydiiyaa inaynu ku daawannana waa xaaraan. afartan sidii maxamed siyaad barre ee lagu lahaa afartan injirtale, wallaahi afartan injirtale waa kuwan jeegaanta waynu iska qabanayna. ma fahantay? إن شاء الله. halkeenana inaanu kuwa aynu ka kicinno weye dhalinyarada maanta reer qoladan reerkan carab ee ku dhacday masiibada caruurtoodii la xidhay ee dulmiga lagu xukumay. horta aad iyo aad baan haddaanu nahay dib xoreynta Somaliland aad baan uga tacsiyeynaynaa meesha carab ee dhalinyaradii ee xaqdarada lagu xukumay. waxa weeye adeer weligeedba way jirtay xaqdaro kuwii shalay ee dhagax tuurka ee halkaa ku lagu leeyahay carab iyo garxajis bay ahaayeen. ma gartay? maantana ma si فعلا. raggaa la xidhay waa kuwii shalay dalkii aabbayaashood usoo dhintay. waa nasiib baan ku leeyahay, waa nasiib darro, waa nasiib. واضح. marka waxaan leeyahay halkeenkan maanta dadka foogankan iyo guryahan eeganayo guryahan waxaa leh dadkii xaaraantaa lagu dhisay, dadkii xaaraantaabaa dhistay. dhididkaagii iyo canshuurtaadii hooyadaa laga qaaday ayaa lagu واضح. dhistay, واضح. waxaa dalka lagu lahayba ayaa lagu dhisay. waxaan ku leeyahay waxba ha dhowrarin, guri kaa dubayay ma leh jeegaanta iyo xaaraantay guryaha ka dumayaan. war ka kaca annagana waanu soo soconnaa ciidanka caarre intaba way soo socdaan. waxaan kuleeyahay ciidamada iyo dadka dhalinyarada si فعلا. hubkii annaga idiin hayna, qoryihii annaga hayna, rasaastii annaga idiin hayna. waxa weeye jeegaanta waa lagu shihiidayaa, kaalaya waan idin soo dhoweynaynaa meel weliba dal iyo dibad sidaasaanu uga soo dhoweynaynaa. waxa weeye war xumaa waa laga baxaa, haddaad ku daawato waa adna gartay waad la qabtaa, xumaanta waad la qabtaa, waa gartay waa dulmiga waa laga cararaa, waa laga fogaadaa. ma صح. fahantay? si waa sidaa فعلا. walaalo. marka waa su-aash, su-aashaasaad ayaan kaaga jawaabay. محمدو دولمي aad دولمي يا عدالة هذا هو وحيد اللي جسوا هالجميع نفي مال بالله صهري
maanta anigu saan aaminsanahay reer sheekh isxaaq halgankii waxay asalim wax sababta u galeen reerkay u galeen maanta waa reerka ina biixi ka soo jeedo ee warran dhibaatooyinkii lagu hayay ayay reer sheekh isxaaq ka dagaalameen. Hargeysaa la dee wada deganay, garxajsi iyo habraa walba waa la wada deganaa. Nin garxajsi iyo nin araba ciyaara hablahooda laguma kufsanahayn, halkaa laguma dilahayn. Dhibtii iyaga loo geystay ayaa horta laga dagaalamayay. Laakiin abaal maanta ay ogyihiin, maanta wax abaalo ay ogyihiin ma jirto. Wax abaala maanta oo ay warruwe cid u hayaano maanta ay ogyihiin ma jirto. ma jirto. Taa waxaad kaga quusataa Cabdilaahi askar ninkii kala dhex baxay meesha ina Koodbuur aaskiisii muu tegin. Haddana watii Cabdilaahi khasaare loo bixiyey, hadda waa ninkii warrun naftiisa u huray. warrun Marka horta abaal ma laha, ma laha abaal. wadab Waa marka xaqiiq. Waxaa sii xusuustaa magaaladan Gabiile la yidhaahdo imika la yidhaahdo cashuurta Soomaaliland baha lagu bixiyo. Sidii beri dowladii Maxamed Siyaad Barre laba jeerba ayaa la galay, labada jeerba waxaa galay ciidankii Koodbuur loo oran jiray. Goobjoog baan ahaa, ka mid baan ahaa. Waxaan sii xusuustaa maalin 17 nin baa ayaa ku dhaawacmay, 4 way ku dhimatay. 17-kaa nin iyo 4 intaba waxay kasoo jeedeen garxaj siyaara. Maalinna waxaa ku dhaawacmay 12 nin, 3 way ku dhimatay, waxay kasoo jeedeen Arab iyo garxaj. Yacni waa la waayey cid magaalada Gabiile nala gashaa dadkii deegaanka ahaa. Marka waxa weeye, dee waa dad badan oo la ilaalinayay dadkeenu. Inagu hal gabiil ku jirnay, walaaladeen baynu haysano, ilaaliya baynu islahayn oo gurmadeenu islahayn. Laakiin iyagu way iskeen dhaafinay, warrun iyagu way iskeen dhaafinay. Maantana waxa weeyaan dulmi maanta ma rabno. Waxaan rabnaa maanta Somaliland loo siman yahay, qaran loo siman yahay oo absolute beelaha maanta Somaliland, oo beelaha Somaliland dhibtiisa iyo dheeftiisaba wada qabaan baa maanta la rabaa. waa sida wey Laakiin maanta uma adkaysan karo Muuse Biixoo inuu digreeto soo saaro, ayuu yidhi waxaan magacaabay in abtiga iyo sodogay maaha caqli, gurigiisi meeshu maaha. waa waxyaabaha ummadda ka Wax lala daadegi yaabo. lah ee lala yaabay wey Yacni waxa uu inaabtigii Ruma buu ka dhigay maarayihii haamaha, haddana sodogii buu safiir ka dhigay, wareegtuu ku soo saaray wuu shaacinaya. Haddana bal xumaantii buu weliba ku qalbi adag yahay moogta, oon xumaantii baa la qarsanahay. Ummaddii dhammayd ee dalka lahaydna saasa u daawanaysaa. Ummaddii buu sheegaya uu weliba leeyahay sodogii iyo inaabtigii baan magacaabay ee la socda bal ka war. Marka waxa weeye walaya waxya maanta ma rabno inaan dulmino sida jeegaanta noqono, laakiin ina waxaan rabnaa inay iyaguna xaqooda helaan, beelaha kalena xaqooda helaan. annagana xaqayna helno annagana xaqayna helno absolut Inagu alcadaala maanta war hadayn macal jeegaan haddii laga xoreeyo de xaqooda ma dusiino. Beesha beela inta warru beelaha kala qaataan unbay iyaguna qaadanayaan bicadaala. Marka waxa weeye maanta qaranka Soomaalilan cadaalad darro aad dugsato iyo dulmi aad dugsato hal habeen waxaa ka qiimo badan 10,000 oo qof oo usoo dhinta inay cadaalad helaan. Anigu waa taan aaminsanahay. Waayo maanta haddii sidan loo socdo dee way kasii daraysaa. Laakiin maanta cid wax kastaaba intay doontaa haw dhimato, ubadka dambe iyo beelaha Soomaaliland si ay ugu wada noolaadaan qaran loo siman yahay oo Soomaaliland wada leedahay. Waxa weeyaan maanta in naf lagu badbaadiyo, in maal lagu badbaadiyo intaba anigu waan taageersanahay shaqsi ahaanteed. Inta kale ila midka ana waxaan hubaa inay taageersan tahay. Waxaana weeyaan xaqiiqda marka laga hadlayo dad qaar bay weli ka dhaadhici leedahay oo u haysta caara iyo intiina la socotaba
in dad iska yaacyaac ay u haysta, laakiin anigu waxaan rabaa inay maalin dhow noqon doonto jabhad dib u xoreyneed oo qaranka Soomaalilandba oo dhammi uu ku kulmo halka beelaha Soomaaliland, beelna aana ka maqnayn. Anigu waan wax badan baan dareemaya, wax badan baan arkayaa, laakiin qofkii xaaraanta cunay ma arkayo isagu waxa soo socda, oo xaaraanta qalbigaba madoobaysay. Dad qaar bay xaaraanta qalbiga madoobaysay, qofna hadduu xaaraanta qalbiga madoobayso maba arka xaqa moogta. Ha, marka waxa weeye xadhigna dadka qaar ba dulmigii waxay u yeelayaan xadhig, waa lagu xidhiba ka baqay, waa 100 jeer haddii la xidho berriba waan soo baxayaa ka ixidhayna dee waddanka se ma wada joogino, nin baan ahay. Laakiin waxaan na casanin inta la xidhay iska soo baxay kii xidhay maalin walba ag marmarayo moogta ee dulmi lagu xidhay. waa sida weye, waa inuu ka shaqeeya. Ha, caruur bay anugu leeyihin, caruurtooda ka jar hadday ayaga aad weydo, ha, yararkooda ka jar. anugu dulmi ma doonayo, laakiin xaqiiqi baan doonaya. Soomaaliland anigoo mar 14 jir baan ahaa, baan jeclahay marna waxaan ahaa 15-20 jeer oon soo dhaawacmay. Wax weye xaqaygi kamaan helin, waa xaq baan u leeyahay dalka maanta. Laakiin marka lagu yidhaahdo indhaha laga arki maayo, anu mar walba dulmigii cadaalad darrada waa sheegayaa, waan ka dhidhiya, waan ka dagaalamaya. Ninka igu soo doonta kibri ee igu yidhaahda maxaad u hadashay, iminkaba ha yimaado ha xidho, laakiin haddii Ilaahay anoo nooli soo saaro wuxuu ha ogaado baan leeyahay inaanan waddanka wada joogahayn markaa, oo ku shahiiday isagii wuxuu dhalayba. Ya, waa sida wey, waa haddaan sida xaqiiqda la isku yaridana, sheegin waa marba la dhibteeda dhintaatay, leedahay xadhigu dadka. laba la dhinteer lama dhinto. Ha, noola Ilaahay baa wax dila, xadhigu dadka ma dilo, dadka ma cuno. Ben, waa run dhab wey. Haddii Ilaahay kugu talagalayna berraad ka soo baxaysa adigoo nool baad ka soo baxaysa, laakiin markaad soo baxdo waa inaad Ha, aar goosataa. Ya, waa sida wey. Horta marka insha Allah waynu taageernahay maxamed. halka waxaan doonayaa horta dhowr eray inaan u mariyo dhalinyarada dulmadiidka. annagoo horta si waxaanu fiican u baxnay, qaarba waxay yidhaahdaan dowladdii siyaad barre waxay odhan jireen 40 injirtale waan soo qabanayna, 40 injirtale waan soo qabanayna. maanta sheegaantu waxay ku hadlaysaa afkii siyaad barre oo kale, waxay leedahay wasiirkii aan ka maqlay kii yaraaye lagu yidhi wuxuu bahashi muxuu Australia adhiga ku raaci jiray warsangeli, wuxuu yidhi si fiican waan soo qabanna waa 4 yaro meelaha ku dhumaaraysanay. waxa weeye sheekadaasi waa sheekadii maxamed siyaad barreba lagu lahaa, dulmigu wuu karaa markuu daboolka uu buuxsamo, wuu qubtaa. jeelashaad ka dareemaysaa dadkan la iska xidhaay ee cadaalad darrada si fiican wax weliba la samaynay. mid labaad, waxaan halkaa fariin uga farayaa saaxiibkay cabdilaahi fadal. anigu waad igaraysaa, biliiskan ahaa, si ciidan fiican biliiskan sirkaal ahaa, biliiska baad ahaa, waa aqoon baad ii leedahay. si goob shan fiican iyo labaatan sare isagoo madaxa baadhista saldhigga dhexe ayaan cabdilaahi fadal wallaahi inaan been ka sheegayn ayaan soo wada shaqaynay waan isagoo ogaa, taliye saldhiggaan soo wada shaqaynay waan ogaa. ilaa hoggaanka howlaha, ilaa taliye qaybeed, ilaa jaran, intaba waan soo wada shaqaynay. waxaan leeyahay cabdilaahow, waxaan kuugu dhaaranayaa oo walle kuugu marayaa inaad tahay taliyihii booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad cid u shaqayn, war ninnimadaada ku kalsoonow, darajadaada ku kalsoonow. sheegaantu waxba kumaysiin, waxaad tahay nin araba, jarankii bluiskaa tahay. jarannimadaada ummadda cadaalad ugu samee, kuwa arab u samee, kuwa gobooye u samee, kuwa garxajis u samee, kuwa Soomaaliland oo dhan u samee. laakiin wixii jeegaanta ku tiraahdoon ha qaadan, ilaahay baa kugu dhaashay, ilaahay inuu kaala xisaabtamaya. cabdilaahi fadal oo saaxiib baynu nahay, kadaa ummadda waxaa jaran baa tahay, cadaalad si samee, fiican mal jeegaanta afka kaga dhufa hadday wax sharci dara ku keento, waayo ilaahay baa kaala xisaabtamay. waa run, qalinkan iyo darajadani allah ku siiyey, jeegaan kumaysiin. maalintii waa ilaahay run, kuu qorana waa lagaa qaadayaa oo adigoo cidna lagu soo marin. waa war dhab, cadaaladda hadhow godob la-aan magaalada iyo ummadda reer Soomaaliland ee walaal ku dhex joog, si fiican.
ما كول باك كوبو شري محمد اوه ايجي من نمكان نمكان يسوق راي وايجي بما وشيغانتي بانو مالينيا هاي واتش انت وعيار هودي ويسوق رايان مركا واحد لي ورا عبد الله فضلو نين مسؤول هاتاي ونين واحد تاي شنان نيما دو قلبا ورا ادير وكده ان هذا بار راي المادر بينو ناي صاحب سفيان يعني. شجعت لك سوق راسي waxaan leeyahay cabdilaahi fadal oo ilaahay uu qaala xisaabtamaya annaga haddaanu nahay isbedel doonka jabhada ururka wadaniga ee dhaqdhaqaaqa somaliland haddaanu nahay cabdilaahi waanu qaala xisaabtamaynaa inamada dhibaatada aad u geysatay sheekha dhibaatada aad u geysatay ee warbaahinta jeegaanta haddana BBC-da ka tabahadashay inta maxkamadda lagu waayey ee layidhi kicin baa loo haystaa ee layidhi haddana waa argagixiso taa waa laydin kala xisaabtami doonaa insha allah haddaan naftaada qof aan nafta waayin waa la iman doonaa idinka laftiina maxkamada laydin saari idinka laftiina wallahi dalda laydin qori doonaa dulmigana ummadda ka daa annagu ma jirka iska tuur qofka soo garaacaya ma jirka maxamed iska jir qofka kusoo garaacaya halo wakusoo garaacayaan si fiican si fiican iska jar ku ha ha ka kusoo garaacaba jar intaad hadlayso haye waa ku maqlayaa maxamedow caawd jeegaanti baa lagugu soo faro kusoo wada garaacayse waxaa sidiine سي فيعن سي فيعن xumaanta iyo dhibaatada haddii raag maanta iskalana waxba iska celin maysaan oo ilaahayna wuu ogi waxaad iska celin kartaan ma jirto baruuraatiin baruuro waa baruuro afka wuu idin dheeriyey cirbad duub ma gelisaan wakiin gabaygii baalki ku lahaa waxa weeye imankay dhaar xoog lana barteen imankayna dhaar sii xoogaba sii ka horeysa sii beriyihii horeba mid ka xoog badan bay keeneen ba oo walle iyo bille dhaar bay barteen imikana ma gartay waa xaqiiq waxaan leeyahay war waxaa ma soconayso dadkani horey maxamed siyaad berin ka diideen dulmi oy ka kaceen maantana beesha beelaha garxajisiyo beelaha arab ee mintaanayaasha ah haddaad isleediin dhibaataad ku gaadhsiinaysaan waxaan maqlayay ceelashii oodweyne iyo shidaalka ayuu mid malaawasiir iyo wax lacag iyo wax u geeyey kuwaana waanu la hadalnay qoraallana waan u soo diray waxaanu ku nidhi haddii aad laaluush aad ku qaadanaysaan ceelasha ee jeegaanta aad doonaysaan inay meesha aad keentaan wallaahi ceelka iyo idinkaba waa laydin waayaya horaana waan usoo hanjabnay wararkana waa lagu soo darnay waxa weeye lacagtaasi xaq baad u leedahay inay qaata jeebka gashadanta waxaad tidhahdaan baxa oyin annagaa wasnee waayo ayagaa le ayagaa halkay ka keeneen intay ka qaataan ha yidhahdaan war baxa hore ah waxba idiima hayne ma gartay laakiin inay ku baashiraan inay si dad masaakiina wax la siiyay inay iska dhigaan maaha waayo waxay xaq u lahaayeen weye waa wixii ood weyne lahayd wixii balagu واصل واصل سفيان wayo maanta jeegaanti maba hadlayso midaa ku مايا sheegaya maanta jeegaanti maba hadlayso مايا waxa la soo adeegsanaya واف مايا niman kar xajsa iyo niman araba ayaa la soo adeegsanaya ma
waa run xagga dambe si ka fiican. marto xilligii qaraarabays ayaa soo socda. Maxamedow intaad Maxamedow ha Haal khadka ka yar culus baan umalaynayaa, intaad jarto iyo yar naso dib baan kusoo qabanaya, way way wala way waku salaamay wala waan kusoo qabanaya, hayo kusoo qabanaya khadkan, ha kasii bixi. Inaad roob soo qabanayaa waxa ka horreysiinaya hal qof oo ka horreeyay, waa ina lahayd soo qabo. Maca Sharif, soo qabso khadka dee, kuma hayo. Ma hayo weli, aan codsigiina. Waxa weeyaan ragciil cadaab buu ka doortay, cadaalad darrada iyo dulmiga. Ragga dadka badhna way qaataan, badhna ma qaataan. Marka anu mar walba waxaan ahay dadka taageera, inaan wixii dulmiyaba la qaadan. Nimco imaad soo codsan dee, kuma hayo. Hal qof baa soo codsaday, waa Anwar. Awraar, soo qabsate waa soo qabtay, qabso. Hello, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أوراو سو دوو، لكن ما سومالي بدك سو تشيتا، ما سوماليا ما إثيوبيا. Hello, hello, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن كسو تشيدا عليكم في السلام. الصومال. يا ما قلت. قبل كنت كنت سو في تشيتا. الصومال أنا. حرجيزن شو قاعد الله كيس قبل هان قبل يبان كسو تشيدا. قبيلي واحد تاع الشيخان تلقى عبريو ماي شيغان ماي ما شيغان تبقى قبل هاي تبدأ. ثاني وان ما هي ولا لتقى، استغفر الله. هذا هو اساسي واتشيغا شيغان. ديت كلا ايه مقالة الدقبات انا وي واحد شيغان لا يراقب كسور شي ظهر واحد شيغان لا يراقب كيف قادم يقول دومينو قبل سفي عن قيدة بقى مقرب سفي عن سفي عن لكن سي مهمد وحوي يعني الا هلو يعني دلكي ولو مديسين يعني هيئة يا سيدان لوغو ميدوبيا او حتى بطل كوائي بريشك waxa loogu midoobayaa iyadoo jeegaanta meesha laga saaro dadan laga saaro waxa midow wax midow dalka loo midoobayaa ma dhacaysaba فريد ما ماذا قرطه كعارمك قيب جلسة ciidanka carajiid hore waliba نفطا ما ما دوو meesha ka مبرسة saarantay إن أمت كاقد بس عدالة كنو ولاضو يقا سومالان لو سميها حقيقي وي تاسي حدي اللي هلايو لوغو هلايو يعني تالي هلجن كان لا جليو واقصب قصب وح ولبا ان لا هورو ما قرطه ابتي يا صح marka anyway waxa weeyaan يعني jeegan waa iska dhacaysa waa dhacaysa waa هيه قصب lagu ridayo waliba ما قرات سفي عن ان شاء الله waxa rajaynaya يعني ciidan ka caaran waxaan u rajaynaya ان شاء الله inay noqdaan يعني kuwi wadanka wax ka qaban leh cadaalad darradan baahsan ee jirta ما قرات وسومال لأن بتبادية ها سومالنا بتبادي ابتدى marka laga hadlayo dadkeeni والله إلا حد إمك دل وح ليرام ما هاي السنوات دل كوا لجو سفيعا ولجو تنطي ما قرأت سفيعا سفيعا مركز دل متشرو مركز سوميد والبابا ككدم بيه ونوع عم بارين يا قلا دي فهمك السنة كي هو رهي قلا دي السنة كدويت كدق السنة إمك قلا دي كلا نوع عم بارين صح مركز anyway وقا وحويا وقا إن لا ثقافه يسكعليو وإن لا يسكعليا لكن وح كلا كوه جاي ما يعني
si fiican. ya marka la iska dhiciyan la yaraga Waa si dhalinyarada dalkana waa tay u diyaar garoob waaye halkeeda. wa suraacina insha Allah ready In shaa Allah, in shaa Allah. Aad iyo aad baan ku insha Allah salaamayaa. Diyaar, diyaar. Yaal hay soo qaba wal. محمد محمد ما تصور صمبدي محمد سوق قبطها كاميرا تاع دوم مفرنه ما هيو ما هيو ولي ما هيو ده صوت صوت مركز انا لك صوت قبل يا كم ما هيو اودي دي بكم جرت idinka ayaa soo marka soo marka soo codsan baan aanu soo qaban doonaa maanta dalka Soomaaliland waxyaabo dhaqan badan oo isbedelay baan arkayna. Waxaan maanta arkaynaa qof leh war dulmiga hal joojiyay cadaalad darrada xukuumad shacbigeeda ay leeyihiin cadaalad darrada iyo dulmiga inaga jooji oo dalka cadaalad iyo sinaan ku maamul. Waxaan u haystaa shacbigaas in shacbi wanaagsan yihiin, laakiin kuwa qaadan kari lahaa intaas ay diiqi leedahay ee ka xumaanaya ayaa ah qaar Ilaahay meel baas ka tuurayo, qarankana sii galaafanaya. Waa nasiib darro maanta, waa ayaan darro maanta. Haddii reer Soomaaliland ay qaar ka mid la yaaban yihiin war cadaalad iyo sinaan ha la helo. Waa shay aad iyo aad maanta un ayaan daraa. Walaalkaana ha ahaadee hadduu dulmi kugula kacoyo cadaalad darro, walaalnimadu meesha wuu ka baxaysaa, waana ku kala fogaanaysaa. Waxaa adduun isdilayaaba waa dad wada dhasho isku deegaana un, waxay isku dilaana waa cadaalad darro. Maanta inaynu barino innaga oo qaran yar oo waxaan ku yidhi cadow badan oo siyaasadeed leh oon ictiraaf hayn in aynu maanta innagu isku dulmino dhexdiisa oo aynu maanta cadaalad iska barino waa shay aad u xun, waa shay aad u xun. Ninka maanta bulshadii oo kule cadaalad baanu ka rabnaaye wadanka cadaalad iyo sinaan ku dhaq maanta la leeyahay cadaalad iyo sinaan ku dhaq oo isaguna u soo gudbinaya sodogay baan magacaabay in abtigay baan magacaabay waa bal maxay soo bax baa laleeyahay sacabka leefis subxaan. Bal eega maalin kasta oo beel Soomaaliland ka mid hadasho musabbixi digriitu soo saara digriitadu soo saarana cid qoyskoodaaba ku magacaabaya isagoo beeshii hadasho ku aragsanaya. Laakiin waxaan leeyahay muusow taas meelna ku wada maysa Soomaaliland 94 Soomaaliland dagaal baad ka ridi maantana waad ka ridaysa waa cadaan way muuqataa. Waxaad noqotay habaar qabaha Soomaaliland ayaad noqotay.
Sheeganta yar yar, sheeganta yar talo tahay, sheeganta yar berbere hayd iyaga seer qabiil unbaa qaadee. Inta badan boobka ma galaan, laakiin seer qabiil baa qaaday. Ayaan waan ku salaamay, seer qabiil baa sheeganta yar qaadee iyagu, laakiin xagga boobka iyo dulmiga kale la mid maaha sheeganta waaweyn. Dee walaal si keliyaha imaada soo codsaday, maxaan kusoo qaban basuka soo qabtay. سكرية صوغ صوغ. هيا السلام عليكم. السلام عليكم. نعم. وعليكم السلام. نعم. قبل كده كسوت شيء ده من سوماليا مرتد الكل كسوت من سوماليا ما تكسوت شيء ده من سوماليا من سجبوتي من سيتوبيا. أنا مش سومالي ده أدرى. قبل كده كسوت شيء ده. قبل كتوك دير بنكسوت. قبل كتوك دير. متشي جديد كم ستشي جانتا. يا جديد بان إلا أحد. شي جديد. ما أنت تلك محاد كبد بادي لسه تلك وين شيء كانت لا رد قال ما والله قصر تلك ولن يرى تلك عياد كم تهاي محاك هاك وانينا تلك كبد بادي سود هشو قرن لو اسمي هاي راح يقد يارين عن تلك كيف ولي السبب قصر نعب كتشي كان ويا كيف ولي السبب كناس كدير افرتك هذا بكم بي يلا سرت في دوستي سيم قد يار بارو هنا كل راح أرجع ورا وان قرطي وانظر كم حر يلا عبكا بابي دل إم صدي بعد كل رطي ذلك ولا شيء أنا واحد ده شيء لابد يكون بعد شيء ديار نوع ما والله يمرك يكون حر يا بهي بمشاهد وحوي سديدي تبغى تشرب رطي أستي تمشي بقى أنا ما أنت هنطلع كنا صورة وعمي وحنها أفريت بكر والله إن أنا بيكو شيء هاي فريت من أفر سنة من كوي أفريت حاطي بكر بتمر بانها حاجة كده مالتا هلقن كوسو دا وعمي أنت هرج من كل دعوة أنت أفريت بكر بانها أفر سنة أفر سنة كوي لكن ويبيش وحنو هاي استا أفريت بكر كي حلي قاس إنه يمكشري يسود بكر كي تشيرك عوان سنة بارم بيان ما ويا ما تدبات انت تركة اللي بدل بعت الشركة هلك تشوفش اللي بعت الشركة ليش اللي يسد الشركة وحي آدو يا جنا يعني ظلمي ما هذا اللي كران معه صحافتك كما هذا اللي كران ويبقى يعني فارم دتك ولا وضع حرا يا فارم سودان عنا يا حقد راكو حرام سو جوابين خير كيسا حالك وح الله على وح وح الله على وح وقفك كق على مشرته فارم حالك جدد بالو اسمي ما تدل انت حنا وات كرانسه فارم نبي يوسف بلا حرام وظلم فارم لغو حرام فارم مركا حالك ظلم يولو لغو حرام وكود بداف با فارم مركا وحوي للي يرانا التوركي أقولها إذا تلك كقاطع عدة مستقبل كود اللي قاعد يا وايدك فارم ما أنت مستقبل ما هيسان هتي ساكوسي سعوتنا imika qanjir qanjir yar buu beeraha usoo tuuraa afar xilli iyo saddex xilli wax noo caaf laakiin hadday sidaa ku sii socoto anigu waxaan u haystaa inaad dhalinyaradiina imika dugsiyada dhigtaa in laydin diri doono xashiishka inay xaadhaan بين ما سيف ساعتان رجلنا marka waxa weeye maanta si kastood ku badbaadinaysa qaranka Soomaaliya ku badbaadi si kastood Soomaaliya loo siman yahay ku heli karto u diyaar garow إن شاء الله إن شاء الله يمكن تقدر كذي بقى نوم قمر كي نوتي مع تود ديار بقى ما هنا الدولار كسف كوره سي كله فيها إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله مش هيدار كا تلك هو حريص هيك بدن بنا حرينا إن مدنا شاء الله وكل شيء يا تكنيك هذا وحلا إلى هذا قري أكيا على قفرته بار إن بدن بان قرر يا إذا كأو قري يرير ستة أيا وحلا ورين شري حرضة أجل يستن تكنيك هذا تعلق كو حساب تمام رصاصة حرضة عدو جين رصاصته هاي ستكو حساب تمام
markaa tignika waxba ma sheegto, aaka lagu furtaa tignikada. Dowladdii maxamed sidaa baray aaka lagaga furta tignikada aad arkayso iyo taangiyadaba. Jeegaanto maanta ka awood yarna insha allah 2 days nagu qaadanaysa inaan dalka ka insha saarno. allah Waayo maxamed siyaar insha allah Leon Africa inu liqno waxba inalama aha Jeegaan iyo 2 reer oo waa daciifa run insha allah guusha guusha. ان شاء الله. اد يا اد بنا اركو سلام يا سكري. عاد يا ابن ادركان. واي هاي صوت طيب محمد ده احمد عرهالو ما ده صوت طيب محمد سوق مرر محمد سوى قبصتي وام سوى قبته حقه علي ما خدك كانت ضعيفة خدك صح كانت ضعيفة بل دي بقصة يرن قهطة وقصة نقطة نادية. أحمد قوليت قوريرة dib noogama bixi kara dib kuyeliya dadabta igu xeeranay. Alo, waria Cabdihakiin gaah nuguray. Salaamu calaykum Axmed Guuleed, aad baan ku salaaminaade. Waa kaa qaaday? Ma fiican tahay? Aad iyo aad, aad iyo aad inaadir. Waraadhe, waraadhe deg waabadan iyo dagaalkan aad waddankii ciyaarkii gelinaysaan maxay tahay inaadirow? Qoladiina waddani haddii waxaas aan la soo doonaya wadani buu ku hadlaya, aniguna qaranka Soomaaliland baan ku hadlaya. Qaran baa laga hadlayaa, isna xisbi buu nala soo galaya. War xisbi buu anagii looni badbaadada qaranka Soomaaliland baan ku hadlayna. محمد أن دي بالمرة بعد محمد تكوس وعلي دكتور قاربة ولي حسبنا عيبون سكتش ورقنا كيس وما اللي عنده بالليه قصة واحد الله يصدح يطبر على المدار هو يجيب باب العصا والله وحكمه سبحان سلام وطن يوحبك الله يا محمد سولو. سولو هلو هلو هو هذا اللي بمسيده حيث ولس دقي سنة هلو السلام عليكم. عليكم السلام أحمد عرهال شنو؟ والله أنا دوردو سمعني ها وقف الكي سمعني هذا وفي عنا قبل كيك سوشي أحمد عرهال أنا وين هذا الحين كسر كذا جوبل كا تقدر بنك كسر كذا مقالة بروعة ما فهمت وياي بدبادي سونا دير طاطاي سي وطاي نادرغو وانو مد بمي هي نادر وحن جعل ودا كينو عدالات نقضه ما فهمت مد ما جعلي ودا كينو عدالات نقضه ما يغا سلبا تينا نادر ارو تو جيغانت نمي جيغان تن قبيله دا جيغانت لغا شيغان كميد ها لكن وحن جعل انو ودا كينو عدالات نقضه وددكو سنادان بيش سومال لان وحوال وما هيو لكن ددكو ان سنادان عدالات نقضه cadaalada reerkiinii iyo waa laga waayey cidda iyo ciddii heshiiska gasheenba
in aad cadaalad anigu kuleyda shaksi ahaan baan hal kuma jiro, shacab kuma jiraan, waa afar qof oo dallacag iyo dhunuqaataa weye, ma fahanta, ayaa doonaya dadkan isku dhuftaan, ma fahanta. Sidaana shacab kugu jirin maydan gar adag ugu soo shiris reer Somaliland. Waa gar adag taas, walaal dawa dadka gar adag dawa taas, waa tii hore siinaye. Tii siinaye soo la beel maad hayno, dulmi kumay soo kicin, kana raadkii soo maray. Dumliga sidan waa yahay ba imika dumli baad ka sheekeynaysa, dhibaatad ka sheekeysa, waa inakoo xababa qaadan oo inakoo dagaalamin, bas sidan ku bedelna qabyaaladan Soomaaliland hareeraysay aan u bedelnaa, dee qabyaaladu ma wacna walaal, sidan qabyaaladu ugu bedelnaa, ilaa haddana xabad qaadan oo isbaabinana dhamaantiin bee. Waa la idinku taakali waayey sidii lagu bedelayay beeshiina burcabarigeed iyo beesha galbeedka Hargeysa diiday. Mayinaada waxa wanaagsan xisbiyada in laga saaro qabyaalada, ila xisbi kastaa tu qabyaalada xisbi kama hadlayno, reer Somaliland baynu nahay, xisbi kama hadlayno, reer Somaliland cadaalad iyo sinaan dalka lagu xukumo, beesha aad kasoo jeeday iyo beesha galbeedka Hargeysa diiday. Inaadar beesha galbeedka Hargeysa may diidin, beesha bariga Soomaaliland may diidin, himidu waxa ninka marba kuftiga haya qabyaalada keena, muusan uu ku dhalisanayo dadka qabyaaladu kala saaro. Labadiina beeladba ku taageerteen markuu Muuse hayana beeshiis way ku taageertay dulmiga, Siinaaye markuu hayana beeshiis way ku taageertay dulmiga. Inay beesha wixii dumli ahna siyaasadda marka laga hadlaysa ama qaybsiga kale, waa in Soomaaliland loo sinaado, waliba dadka wax tirsanaya loo badiyo, sida waddanku cadaaladu noqdo, ma fahanti. Anuu waxaan aaminsanahay in reer Burcaan waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliland la sheegay Hargeysa soo dhaafin madaxweynaha reer Burcaan sug lacagtii biyaha magaalada Hargeysa, beesha habar jeclee ku noqontay ee shacab ee aduweynuhu nagu caawiyey, halkay geysay Isweydiya, xataa uga hadli weyday weydikaymka difaacaya Cali Mareexaan iyo markii imika oo baarlamaanku musuqmaasuqii soo fareen, waa difaacaysiin de walaal musuqmaasuqa ahto, wixii difaacaya way ku qaldan yihiin. Anugu waxaan jecelay qof kasta wax cunada, laakiin Cali Mareexaan imika kursiga haystay ma sheegaan, mamulku tagamay qabsanaya, waa khalad soomaaliyeed, dhagaha ayaa laga furaystay ninkan kale imika, ninkan imika xildhibaanka ah walaalkii mu soo qabto ninka wasiirka arrimaha dibadda lacagta cunay walaalkiina uu diiday qof kale uu soo qabanaya caqligal ma ahade inaad shirade hadda ciddii u cadaataba waa la soo qabanayaa, laakiin labada beerood ayaa qarankii Soomaaliland isku shushubtay xuquuqdii xaqii shacbiga Soomaaliland, labada beerood baa qaybsaday dulmi iyo cadaalad darrada reer Soomaaliland way ugu heshiiyey. Xal kale oo maanta yaalla oo ah xabad aan hayn oo lagaga furfurayaana ma jirtaan xaqiiqdan kuu sheegay. Marka idinku maanta haddii xukuumaddaas talada haysa, aad dhinac uga leexanaysaan, habar jeclay xaggaas kaga leexda, laakiin bal habar jeclo oo difaacaysa oo laabta u dhigaysa, bal un yaan laydin arkin. Anaku muus eeg mid baa jirta inaada iyadoo qabyaaladda laga hadlo, Soomaalina wixii duminaya mise wixii qabiil ku weynanaya. War maanta Soomaaliland waxaan doonaynaa loo siman yahay qori afkii bay ku jirtaa xaqiiqdaa isku sheegaya. Soomaaliland loo simayay muusana laga barimaayaana laga barimaayo, waana la helaya, waana la mudaharaadaya, waana la iska qabanaya. Warbaryo way dhaafto dhagaha la iska furaystay daraata Soomaad maqlahayn beesha gabooye markii hadlaysay waan maqlay, waan ka xumay taana, waan maqlay suug soo saami qaybsi kama hadlahayn. Ha caawo kale markii hadlayeen beryo kale wuxuu soo saaray sadogii inaad tigib direeta ku soo saaray inaadar waa runo anugu imika timidan ku sheegay inaada waa runo, taas waa khalad weye muuse, khalad weyn buu sameeyo, kuma taageertiriyo dhowr iyo afartan buu siiyey run baa la sheegay rees qabiilkiisa qabiilada kan habar jecel garxad sida kooy labaatan buu siiyey, waanu ku khaldan yahay, waa inuu u badiyo weye dadka wax tabanaya, hadday noqoto beelaha kale Soomaaliland beelaha la habsooco inuu wax siiyo weye, saami qaybsiga la isku qabsaday inuu saami qaybsiga iska hagaajiyo weye, hadduu doonayo xukuumaddiisu inay jirto. Midda kalena cadaaladu waa muhiimtiiwuudiiday baaqii beelaha uu diiday, dhaguhu ka furaystay. Maanta dadkiina way kacsayna, waxay leeyihiin awood baad sheegtay, anaguna awood baan kusoo rideynana xaq iyaga,
marka habar jecleydu kuma timid difaac santas anagu anagu mudaharaado mudaharaad salmi hadda la dhigo waa la taager waan dhigayna waan taagersanay dadkuna cadaalad hadda war qaranka Soomaaliland qaranka Soomaaliland eeg meesha Soomaaliland Soomaaliland wax diidan ma jiro laakiin waxa la baadi doonayaa Soomaaliland la wada leeyahay ama xabad ha lagu helo ama mudaharaad ha lagu helo idinku habar jecle ma tirtaagaysan taas وأنك وطن هبرت عروس ومالنا اللي هي هبرت شعرنا اللي قبر مايو عندنا اللي قبر مايو لكن تتكسر سومالي وين ستة يا قبر يا جا وكوي تجرحت كان على كان سومالي اللي أرضي إيه مرض بطل لا يوح قبر يا قبر يا جا أنا ما كره الله يعني جرحت سميشي وان قصي حكومتي مدحوين شورته حكومتي مدحوين الرجال وحي وحي wuxuu riyaal baarlamaanka soo hor dhigay qof kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliya wax ka qayb gala agmara waa waxa weey dambiyada qaran baa loo asixiyay riyaale waan garsay siyaasiyada waxa loo asixiyay wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland in loo furo oo qodobkiisna uu riyaal loo asixiyay waan garsay beel Soomaaliland ama shakhsi kamid oo yidhi Soomaali aan hor fadhiisto horta siyaasiya jiray koow oko dekedeni madaxweynaha Soomaaliya ka soo saxay wareejiyay adeema loo haya walaabe tii meel meel aan laga soo deyn ma jirto isaga oo sidaa ugu saxaray oo macal Faisal Cali Waraabe goobjoog ka yahay waa ka marag oo ka noole waa soo ku soo dowladdii loo saxay ba mar walba waxay la taagan tahay naga Soomaaliya aan loo saxay wa inaad artaas waska siyaasad weeye been weeye siyaayna muut otelgis otadarka mid ina samada damay wax cadaan yana dafir taas waa wax dhaba ma wax la dafir karaba wa inaadan waxan waa wax iska sheekaa weeyo Soomaaliyana ciidamay hor fulisan siyaayna isaga saxayda ka dan faatay marka aan waxan arkaa eeg Soomaaliya marka aad leedahay waa reer nacayb aadiga ku haya aniga reer nacayb ma hayaa miyo weeye suuraya 94 bay muddad ku dilay Soomaaliya doonaya been hoos siyaasiya soo xumaan bay sii beeraysaa hadalka markaa tiraahdana nacayb dad waxay xusuusinaysaa wixii hore loo geystay inaad aragto mid ku sheega maanta Soomaaliyana jeegaan cid uga dhowi ma jirta runtan ku sheegayaa beesha arabnahay hadaan beesha ayuubna hadaan beesha artinahay waanu ku wada biirayna xaqiiqan ku sheegaya waxba ka qarin maayo 200 qof baa imika arab ku biiray oo baxay intii ugu horeysay inaad ar Soomaaliland la wada leeyahay waa naga helisaanay bal cidda maanta calanka ka sheeganayso reerka kaliya ee dalkan ku soo dhintay SNM aasaaskeedii awl ilaa dhimasho lahaa waa garxajis maantana waxaad u quureysaa mar walba wax la soo taagantay Soomaaliya waxaad doonaysaa in maantana la iskugu tago la dilo ayaad nin doonaysaad ku duuleysaa weliba yo weyn godobba cidla ka qaadanaysaa habar awalna annaga ku filan garxajisna kaas iska celi waa ummadan oo mar walba rabta dulmi iyo reer nacayb ku wada jiro aad iyo aad baan idin salaamay haddana waan meel kale ku yar xiqsanayna wax dawataas waad arkaysaa waxaad arkaysaa dadba waxa jeegan waa waxyaabaha ku heshiisay yacni quwadda koowaad ee maanta aynu iska ilaalinayna waa garxajis garxajisna mar walba Soomaaliya aan ku shaambadayno waa erayga ay taagan yihiin laakiin maanta wax soconaya maaha wax soconaya iyo wax laga yeelaya toona maaha maanta maxaa habar jeclo waa imisa reer waa Ibraahim Sheekh Saxaaq waa Muuse Sheekh Saxaaq waa Maxamed Sheekh Saxaaq waa saddex reer oo isku baha maxaa isku bahaysteen aniguna yaanahay maanta iyaga saddexdooda weliba mataana maaha hooyoon baa wada dhashay arab iyo garxajis maanta hooyaa wada dhashay weliba hal mar bay wada dhasho waa mataano maxaa iyagana sharci ka dhigay saddexdoodu inay isku hadaf noqdaan labadan weliba mataana ahaa iyagana ka kala dhigay loo kala haystaa laba qabiil inay kala yihiin oo kala fog ma dhacayso taasi waxaas intaas hore hadday usoo dhacday maanta dhicmayso maaha wax maanta marnaba suurtagelaya Muuse Bixiye beeshiisana waxaan leeyahay maanta arab ku difaaca kuma joogo xaqiiqda aan isku sheegno arab maanta ku difaacaya ma jirto qof kastaaba anaguna maanta
jeegaan baad la baxday. Anagu dhalasho ahaan magacayagii dhabta ahaa ee dhalashada ahaa ee mataanaha ayaanu qaadannay. Maanta qof arabahoo jeegaan u dhimanayaani ma jirto, xaaraan bay ka tahay. Dhalashada mataanaha maaha wax samaysa sida jeegaanta. Magaca jeegaanta waa dulmi iyo musuq iyo tuugu weeyaan, ummad loogu talagalay in lagu boobo. Laakiin magaca mataanuhu waa magac dhalasha oo hooyo uur ku wada qaatay oo saacad wada dhashay. Intii hore haddii la kala hayay oo la kala furayey, maanta way soo dhammaatay. Taas wax la kala furfurayana ma laha. Xabadda iskumar baanu laabta u dhiganaa, iskumarna waanu wada ridaynaa. Maanta waa xaqiiq weeyaan, waa ku quuso quraanka, ku quuso saddex beelood oo reer Sheekh Saxaaqa, oo saddex nin oo reer Sheekh Saxaaqa ayaa ilaa imika meelna ku wada kaaja, meelna ka wada hadla. Oo yidhaahaan habar jeclaana la yidhaah. Ta anagu mataanahan oo anaguna nahay hay marka ama ka dhalashadaabaa socon doona. Jeegaan iyo mataanaha labada midba waddanka ka tegi, ama ka dhalashada wax hari doona, ama ka bugtaa xaq darada ah ayaa meesha ka bixi doona. Waa xaqiiqdu. Waa marka wax kale meesha oo yaalla ma jiraan. Waxaan leeyahay beesha habar jeclo. Waxaad u taqaanaa anugu weliba kuma odhanayo, haddaanu nahay beesha magaalada kuma odhanayo. Adoo saddex reer oo beesha habar jeclo, saddex reer oo reer Sheekh Saxaaq, garxajis waxay sameyeen Muuse Sheekh Saxaaq, laba aa isku bahtiina waa soo kaxaysata. Annagana waxaad na leedahay kala fogaada, wax dhacaya maaha. Annagana waxaan leedahay mataanaho dhalasho isku saacad bay wada dhasheen, hooyaa wada qaatay. Markaan xaqiiqda kuu sheego, weliba islaanta wada dhashay, xabashiyad may ahayn. Marka waxaan leeyahay maanta Sacad Muusana kuu iman maayo, garxajis macal ciidagelihiisii macali saxaaqiisii hargeysa deganaa iyo habar jeclo maanta way suuran tahay. Arab iyo Sacad Muusana way suuran yihiin. Riseefka dambena waa Harti iyo Samaroon. Bal cidda idin badbaadinaysa halkaa isku wadaan, bal horta inaad subsataan baa fiican. Inaad subsataan ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay maanta dulmigii wuu haray. Anagu waan ka faa'iidnayba maanta jeegaanta oo mataanihii dhalashada haba dib soo celisay ee kontonka sannadood la kala hayay, 50 ayaa la kala hayay, konton sano 50 yeer baa la kala hayay mataanaha. Oo waxaan kursidaa loo kala hayay oo xumaan la kala dhex dhigay, oo hantidii Sacad Muuse halkaas baa la gelin jiray, oo labada reer baa la kala hayay jiray, oo la iska horkeeni jiray, oo la kala hayay. Maanta waxaan leeyahay way dhammaatay taas. Anagu magaciina xaaraanta ah ee jeegaanta la baxdeena dulmiga ah waanu ka faa'iidnayba maanta mataanihii baa midoobay, ayaa midaysan. Oo maanta waa adiga arka guriga ugu weyn, guriga weyn ee Hargeysa ka dhex dhisan ee la yidhaahdo guriga mataanaha. Waa faa'iida kaasba. Marka waxaan leeyahay maanta way hadhay, cid la isku quuqiyo, walaalo la kala fogeeyo, mataane la kala fogeeyo, waxaas maanta waa ka hadha. Maxamed Ilkacas. السلام عليكم. عليكم السلام محمد، مر لبات كسور دو. والله وان كده وي وان كده وي. إن أرتا نين هالك مر كده وي ده الله اللي سوى المغرى إيه. أرتا إن ير إيه وين. ها. أرتا نعيبك. أمم. تدو شيك تي أي أرتا كودة بوحة.
وقف او كرحج نعايبه هيا كتيرتا سفيان وكم مقطع مسافر يسقاش وتي افر وتي موسى قال افر يسقاشنكي او توتال يو مسا مسا جامعه وعلنكي سومالي كوسو سوداي واه فكرتي ورسي كرحج بتاغي ولها انتو الى مدى سجي يقول لك لها بين كيس عدد تمتغا بيسو سوري وين عظيم وحوي مخاف تبنكا وحوي انا انا كيرابان وهذا الكيس الدوري كسي تبتغو انا صومالي هتان دور انه انت سو هل كان انت مشاهدين انك قمي دي ماتين تلكنا انك كاغل حتش على بدن تلكنا انك كاغل حتش على بدن سفيان ادقو وتي عد لقاوة هابورة ماشي هابورة لورين كري أردي وتي إدبل لواي وإنا كاهنا إنا كاهنا وفدي باشي تكتشجع ما قرأتي وحوي ونصيب ترى إنا أدمان ثورتا عاد كل شيء ترى ترى هذا سومالي دوري يعني وعاد تي أدركا وكوغيري وكوغو أنقرية أدنى عاد بوليس تبادل سياحة أرتو ونصيب ترى وكار له لكن أنا هو وكار له وكاس وحاسي كار كاسي ولا استعمالي شيء كار عصوبة كله أو عن استعمار صفرة صومارينا إن هذين نقطه أننا شري جنيل اللحدن كي عرق ما أننا أننا حرية الدبو سعرنا أننا جي عرب سفيان أو سراكي شو كوبتنا إيه سنة بلي سفيان ما قرتي سفيان هذا هو هذا تتكي تتك عنو حريرني وافو تتكي تلك عنو حريرني أي هذا هاي وانقرت مرك أنا كان كتب بتقو هذا الكلام إلي على كوي صومالي بس تاني نمك كان حد يو تاكلاي ولكن يقولون ان يكون يقانا قفك بناتك وحكا قبطنا يقانا سفيان هذا كلام معك جنبني سفيان طلمي بالدفاعية طلمي بالدفاعية مكوية ان انا حاشب العقل قصوه ايدي ها ايه كتا ها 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 انا حاشب العقل طلمي جيبه للتبصع ده وافو وكدي دي الي وافو مركا واحوي تدكو بايش هاسكسو تشيدها ورشع له آه. نصيب تلاتة سوضا حيستا ها آه. اقدتا ساكو تشيستا وايو وحليلي عبر شعلوي وكا موسيبوري عبر شعلوي وكا موسيبوري وري قود با وقتان تكفي حميسو هاديا تراد ور عادو قود ارتوى تراد رير شخص حاق باتاي او طريان تيباتاي ما قادان ايان واخو تا كوچلتا مال بي انكاري كاقا نعضي لكن انقو حبين وقتان قفو ما قادو قفو مركا وحان سورانا يقود دميسا نقان كان مليهين ما قرتي عربنا مالي انكار حيسنا مالي لكن ايقو بري اد واحد استرادين لحد السرقور أيقون هينيا. وارفو. ما أنت أصلاً واحد تري. بين ما. ما قرط. قعش قعش هذا حب يغنن. وارد. قعش هذا حب يغنن. إن برمال مش كراو فارنتي. إن مت أريا دورتا أو مرتجرينتي سان أو غفر حسن. لا وو وو. إلا أنت ريمان يو إلا أنت عارف ريمان يك أنا واسي وضيع. سكاو جي أم سوقي. سيديار. والله إنا أنا واحد كنت والله ما بعرف إنا أنا واحد كنت سنة كمان تفوليني كوريجي كوريجي إن كوريجي من تاريخ شرا ساك ما أنت الله يسود دري ما أنت سوور كيسان ركاي والله يسود دري من قال يوم جايدو ماشي شو جاي يسود دري كوريجي من تاريخ شرا إن هندس نادو هاتشرو ولقي هات تجنادو ما هو تجنادو تاريخ شرا إم بدب الله كلا إلهي إم بدب الله كلا إلهي طول مبالغ كلا إلهي لكن ما أنت حقي بقى أسكو كيري طلبات واحد ليه لما كان شيغان تا حتى أسليه دين عرب شري حق دري دو كرة عين حتى ما أنت حق دري دو كرة عين ما حقي حقي تاقيني ما أنت حقي ليه سيدي دو أرد موسو موسو ما أنت محاي دو كو أخري إلا حقي بقى أركي ياري نين حقي أركي حق دري قادر ماي عربنا قادر ماي حق ما أنت وحبا وحق بان دورنا أمت سوماري لان وحود الليهين aan qofna qof ka badsare ayaan doonayaa qofka duugley meel loo dhaafo male waxu talabaad waxa leey muuse ama inaanu islaanu soddo intii sanash meeshan maxay loo rajiri baalkii uba meereey saray anigu deewan la yaabaray meeshan de siil kan un la hadal haye leeyahay waa meel baad dhashay habar baad dhashay iyo maxay dhashay iyo waa dhaqan walaal jeegan fulay ay soo kordhisay taa waa dhaqamada oromada de oromada soomaali dhaqanka noocaas oromada ku dhaqanta nagartay inagu waynu ka xishoonaa inanta inanka naga qaba iyo beelahaasi waa ceeb ay nagu tahay dhaqankaasi
arabna laguma yaqaano, garxajna laguma yaqaano. Dhaqankaas waa mid sheegaanta ah, ayaga iyo habarsheelada lagu yaqaanaa. Ma gartay inay dhaqan xumadaasi iyo waxa ka sheekeeyaan waa taad ogay siiraayo ninkii ugu weynaa ee taariikhda madow qaatay inanka inantiisi qabay waa kii ugu magacaabay aad ogeyde ninka lacagta dubay meesha tariska laga dhigtay xaaraanta ee liginay ma gartay waxa weeye wax ay wada qabaan waayo waxa la yidhi awrka hore awrka dambu yeeshaa muusana dee dhaqankaas unbu iska leeyay dariiqii unbuu maraya marka saaxiib halka waan kaa salaamayaa saaxiibkii calicuri waan ka salaamayaa dhankii mujaahidiinta ahaa ee dhammaan aad garanaysay waxa tiraahdaa igu salaan dhammaanmujaahidiinta waad igu salaamaysaa ayaan u taaganahay inaynu qarankiicaro waad igu salaamaysaa somalilan la wada leeyahay badbaadino balankeenu waa kaas aad sucaare laftiisa ma habeen baan doonayaa barnaamijka oo lef ah inaan kusoo geliyo iminka uu naga maqayay garow uu nagaga maqayay howlo ciidan buu ku maqayay howluu ku maqayay marka aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa isagana salaan iga gaadhsii dhammaan ummadda jeegaandiidka ah ee xalaasha ah ee xaaraanta diiday dulmiga diiday dhammaan yar iyo weyn halkaasa hambalyeyda ka marinna somalilan oo mid ah somalilan oo guul ah somalilan oo la wada leeyahay ayaa inoo ballana taasaa inoo ballana cidna doori mayno dulmiga aynu ridaynaa dulmigaynu ka dagaalamaynaa dhammaan sidaas aynu hen allahu akbar aad baan ku salaamayaaadbaankusalaamaya hay aad iyo aad buu mahadsan yahay mujaahid maxamed ilka case raaxa koosaar maanad aada iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Qolada mataanaha waxaan leeyahay kulli berberaaqa lagu aqalkii mataanaha waa laga furay, sidaan filayo maanta la furay, hargeysna imika muddo 20 ayaaba uu ka furnaa. Inta hargeysa joogto waxaan leeyahay iska soo xaadiriya guriga mataanaha. Kulli inama qaadayaba de imikadaasu dadkii qaadi kari leeyahay, laakiin haddana bal waa inaan kulliba kasoo war heshaan. Maanta mataanaha midayntoodu waa shay aada u qaaliya. Marka waxa weeye maanta waa la kala baxay, bahaasha bur iyo biyaa loo kala baxaya, bur iyo biyo ayaa maanta loo kala baxaya. Sante miya assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sandaayi waan ku salaamay, soo dhawow. Alxamdulilah, boqolkiiba boqol. Dulmigan dadka dhan lagu hayo arab ma la sixiray? Su-aalaan kugu weydiiye, arab ma la sixiray? Ya maya inaadan berigii hore waxa nin arab oo gabiyey baa wuxuu yihi naftan arab midhihii jannada kala macaanaatay ma koo gubatay bay nabadgelyada meel ku sugaya. Markaas sixirku arab oo keliya kuma dhicin, dadku waa iska wada sirxan yihiin. Laakiin iminka sixirka wan yar furfurnaa, wuu soo furfurmay. Sax dulmiga inta nin araba oo jeelka ku jira qof kale oo liinta jeelka ku caba ma jiro. Waxaan arab ahayn, ma garata ya ma waa mataanaha uun maanta inta xidhan ee ugu badani inta dulmiga ku xidhan, dulmiga inta ku xidhani mataanaha ugu badan maaha runta. Haddii la rabo horta garxajis ilaahay baa mataan naga dhigay, may fahantay ya garxajis ya waan garta
متانكينا عاد محايدي ألمي دودان يا مننا العاي مننا لماغو مننا محايدي إنا لسودة ويستو دي حقبة ماها نوارهم مركا maya wax weeye andra wuxuu leh hadaan duqur ahaan jiray demana baraarugay maanta waan baraarugay waxa saddex reer oo reer sheekh saxaaqana habar jecel ka dhigay anagoo mataanoho saacad wada dhalanayna in kala fugayay waxa maanta waan ka soo horumaray waan ka baraarugay waa idinka ma aragta iyo duqonimadiina waa run ma fahanta yaasaar musabbihi oo hoggaaminayo arab way ku dulman yihiin garxadsiisna uu ku dulman yahay dad makhaayad oo shaaha laga cabayo oo dad shiteen weeyaan ma garata dalkana aanna ka dhimanay snmna meesha ay ku bilowday waa meesha la dhahay ebelgubadle haye may fahantay annagoo keenay snm annagoo keenay dadkii maxayda markii hubka la qaatay qofkii ugu horreeyey dadkii ugu horreeyey ee hubka dhulka dhigaa oo qaranka jacayl ay u qabaan gacanta ay ka saareen dowladdii may fahantay dowladdii somalilan maantahubkii annaka aan keenay ayaa xaqsoor iyo maxaa la dhahaa maxaa eeday stadionka hargeysa wiilasheeni lagu dilay may fahantay waan gartay waa ayaan darro arab u soo hoyatay waan gartay may fahantay waan gartay marka waxaan dhihi lahaa arabow inuu maxaa eeday garcajis inuu yahay maxaa eeday mataankeena saawadkeena inaan dhimanayno waadoogtii ma garatay waan gartay ninka garxajis xumaynayaa berri haye adiga kuma amaanayo waan gartay kulligii wada caaro wada noqda beesha arabow waan gartay maya maanta way naga go-an tahay in xabadu garxajis mar nagu wada dhacdo marna aanu wada ridno meelna aanu wada marno maxaa anaga noo diiday saddex reer oo aan mataan ahayn ba ayaa isku af ku hadla oo isku af wax ku cuna oo isku af dadka ku dhacaya maxaa anaga markaa noo diiday inaanu anagoo saacad wada dhalanay hal mid noqono maanta waa noqonayna weliba sande aan kuu sheegay guriga maanta u weynee la furay ee guriga mataana la yidhah wuxuu ka furan yahay xaafadda aada kasoo jeeday ee axmed dhagax ayuu ka furan yahay oo gurigii weynaa laga fura sax markaa maanta cidna u joojin mayno maanta mataanuhu waa mataano waa dhalasho maaha magac la sameeyey sida jeegaanta waa magac dhalashaa oo ilaahay bixiyey in badan ayuu maxay eeday muuse biixi uu arab yuuskarayn jiray ma garata si fiican haddii laydin yuuskarayn jiray maanta inaad dulmiga inaad diidiin baa loo baahan yahay jeelkana maanta ragga maxaaday liinta ku cabaa waa arab sheekh sunni waad maqashay malaha shan sanaa ayaa maxaaday lagu xukumay inaad maqashay may fahantay waanuwi haa waxaanu islaankanaaba cadaalad wada ka daroo dibidhal aa dhacday may fahantay waan gartay ya argagixise haddii la dhahaa muuse biixi baa laga ayaa ugu weyn may fahantay isagaabaa weynaha laga yaqaana may fahantay haddaad aniga anaka aad noo jeegaanaysiin idanka idin taallaa laakiin annaku reecaaraanu nahay fiifa caara baanu taagan nahay wacaynka wiilashoogana waxaan u sheegayaa ya buurtii daalla carab baynu inagu gelaynaa ee qabrigii sheekh saxaab
inaga buur inaga qoladeena arabde buurta deela arab inu salli ka dhiganayna oo taas aba inagu filanay halka odayga qabrigiite odayga inu iska dugsabe halkaas inu salliga ka soo salligeena ka asaasaynaabe anoga meeshu arabku ku aasan yahay waan ogahay waa tan wiilashu tageen ma garatay ha marka beesha maxay hadday noqoto kharash iyo hadday wax walba noqoto inta arabkaa soo diraya ee intaad urursatiin haddaadina fadal iimaan laydinku soo adeejinayana ood cabsanaysiin maya maya lama cabsanayo iminka anigua hargeysan ka dhex hadlaya dulmiga iyo cadaalad daradana marnaba yeeli maayo waana ka dhidhiya waan ka dagaalamaya caara anigaaba tegaya ama ina fadal ha maqlo ama muuse biixi ha maqlo aniga hadday dulmigu xidhaanna dhaar ilaahay baan horumaray kitaab baan gacanta saaray midna inaanu intaan noolahay kuu dhalay iyo kuu sii dhalay inaan kaan arkaba kow kaga siiyo waabay ku dumi rabtaa way ku dumi karta waabay ku dumi rabtaa ma garata dulmigu wuu ku dumi rabaa ma garata waxaa lagu yiri qof baa shaqo tagaya yaa tahay baa lagu leeyay ma jeegaan baa tahay yaa waan gartay qof baa odhanaya cadaalad darada ha laygi daayo markaasaa lagu odhanayaa cadaalad daradaa sheegaysaa waa maxay waa lala yaabayaaba moogta horta aan dhaynayno inaka qudhigeenna inaan waalay maalinkii adeernacnac uu dhahayay kulmiye uu ka baxay wuxuu ku arkay waa qof weyn dhalinyaradu laakiin waa loo ninkinayay ninka la dhahayo muxuu ahaa muuse biixi laakiin odayga wuxuu yidhi jooga jooga markaasaa waxaa la yidhi xildhibaan kan waalan iska daa wuxuu rabo iska hadlaaya waa nin weyn ninka weyna siduu wuxuu yaqaa wuu og yahay uma sheego may fahantay haye marka waxaan kuu sheegayaa tashta arabow tashta arabow maya maanta mee waa la tashaday inaad eratahay waan kugu bushaaraynayaa inaan ila dhalatay baa tahay maanta adigoo dalka joogin sida aada u dareemayso si ka badan ayaa maanta halkan looga daraysan yahay nin dhuuri qaato oo muuse biixi u shaqeeya arab maaha oo garxajis maaha cidnaba kaas maaha laakiin shacbigii kale maanta way isku duuban yihiin way isku duuban yihiin taa ana ballantaa kuu huba kuu og ma garata horta bal fadhiista oo sixirka nimankan oo xarshin ka yimiday yaa dalkeenni maba nagu haystaa waan garta may fahantay ha may fahantay dad xarshin ka yimiday baaba dalkeenni nagu haystaa hargeysana mataanaha iska lahaa waa mataanahana u hadhaya cid kasta oo maanta hargeysa joogta oo kale hargeysa halkaas ka bixi doontaa burcana mataanaha iska lahaa iyana halkaasa laga mari doonaa dadkani gobolla meel ay degaan bay samaysan doonaan ama xabuushadoodii xabashiyadoodii ha ku noqdaan ama oramadoodii ha ku meeshay doonaan ha qabtaan laakiin hargeysa iyo burcaba iyo hargeysa burco ceerigaabo intaba waa lasoo celinaya gacanta mataanaha dib ugu soo noqonayaan aqal dambe mid aynu ku cashuurno mooye mid dambena wallahi ka tahay maanta jilbaha la isdhigaya midda labaad dhulbahante marka la xumaynayo arab baa lagu xumaynayaa ma garata yaa arab baa lagu xumaynayaa dhulbahante haye may fahantay dhulbahante naag arabaa dhashay naag faadumaa dhashay ma garatay gabadheenni baa dhashay marka beesha dhulbaantana waxaan u sheegayaa dadkaa baasdariinta ah rag baa timo ilaahay rag buu idinka dhigaye maxay heeday haddaad dhiiggii arab aad leedihiin iska soo buriya nimankaas baasdariinta ah oo hubka qaata waa sidaa anakuba waani diidnay maanta dulmiga iyo cadaalad darada waa la iska dhicinaya aaway aad baan ma bilaash baan u dhalnay hadday warqaato qoryaha qaato
qurbajoogii inta maxay haday lacag diraan, maxay haday iska soo dhiciyaan dadkaas, annagaaba qaatiyaan ka taagani oo maatidiina ayaa laydin dilin dhulbahantow kacarara kacarara dhulbahantow jooga. Waxa lagu xumaynayaana waa arab annakaa nala dhashta annakaa dhalnay dhulbahanta jiirkaygu weeye ina la dilo ama la maado ama ciyaalkooga marka la dho. Dhulbahanta mataanaha waabtiya, halkay mataanu maraan buu maraya. Muuse bixi sultaankiisa buu akii nagu yiri inanka habar yoonisa habar jecla dhashay abtiba anuga hoo jeegaan baa dhashay. Marka waxaa leena anaguna beesha dhulbahante inan mataanaha baa dhashay, mataanuhuna waa waabti, marka isku meel unbay marayaan. Iyagana hubka qaata aan dhihla ma garatay dulmigana diida doofaarada soo eriyada caariya adigana waxaan ku dhinacaha kasoo waxeeya kabacdina ha ku dinto hadday rabta hargeyso waa naqanaana kubadgabadlayo kan barwaaqa iyo hawd sidaan u tagno waanu naqaanaana belankeenu inaad irwaakaa aad iyo aadna waan ku salaamayaa insha allah. Kulli arimaha xagga reerka ana waynu ka wada soconaynaa insha allah. Insha allah inaada insha allah aad iyo aad baan aad ku salaamaya aad iyo aad baan ku salaamay. Armaxaatri Cabdixakiin oo seexo oo meel seexdaaba anugu furda goorba igu dambeysay ilaahay dareen siiyey. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, waa saddexdii iyo barkii. Ballankeenu waxa weeyaan cadaalad darrada oo la diido, dulmiga oo la rido, yamyamta iyo qadaadweynta iyo jeegaanta iyo qurunka iskaashaday isa soo urursaday oo loo tumo oo qaranka Soomaaliland laga badbaadiyo weeyaan. Ballankeenu waa kaas, taasaynu ku kala tegaynaa. Guul baynu isku ognahay, khayr baynu isku ognahay. Xaqa u fiiliya xaqa waa loo fiilinayaa, dulmiga waa laga dagaalamayaa. Marka waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaan waa inaad noqotaan cid xaqa u fiirisa. Ilaahay wuu jecel yahay qofka xaqa u fiiriya, ilaahay wuu jecel yahay qofka dulmiga diida iyo cadaalad darrada. Marka waxaan leeyahay war waa mina diineen inaad dulmiga diido, inaad cadaalad darrada diido, inaad xaq darrada diido, waa diineen buu ilaahay baaba kugu gargaaraya. Marka meel walo joogtaba xaq darrana ha dooni, xaqana u fiiri, ilaahay baa amarkaa ku furay. Ka jeegaanta ah, ka cilka halka ku haya, ka jeegaanta ee musabbixi ee dulmiga wada ha u fiirin caaraha. Xaqa Soomaaliland doonaya kaa u fiiri. Mar walba waxa kula qoro ah, mar walba waxa kula hayba ka dulmidiidka ah, waayo dee xaadis badan baa ka sheekaysa dadka Islaamka. Inta xaq darrada diida waa walaalo, waa walaalo Ilaahay. Inta Islaamka ee xaq darro ku heshiisaana waa ayaayu halkaafiruun alyuhuudiyaan weeyaan. Marka waxaan leeyahay ka fogaada dulmiga jeegaanta iyo xaq darradooda, xadka Islaamka kaga baxaysa. Marka waxaan leeyahay iyagu xadkii kaga baxe, inaguna waynu ka badbaadinaynaa naar, baynu ka badbaadinaynaa jeegaantan, lawaa kun xadkiiba ka baxee. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.